Assalamu alaikum markala ku soo dhawaada YouTube ka Maraya channel filimkani waa film dagaal ah daawo hana absan bilowga filimka waxaan aragnaa in lagu magacaabo Eesin habeenkii waxa uu aaday kalaab isagoo raadinaya walaalkiisa ka weyn oo lagu magacaabo Heesan balse Eesin waxa soo hareereeyay gangistaro badan oo la jira Heesan si lama filaan ah Eesin waxa uu la dagaalay dhamaantooda sidoo kale Eesin waxa uu soo aaday Heesan xaaskiisa balse iyada si fudud ayay u weerartay kadib markii uu laayay qof waliba oo halkaa joogay Eesin ugu dambeyn waxa uu la kulmay Heesan wuxuuna Heesan ka codsaday inuu cafiyo isagoo u soo bandhigaya rekoorkii uu jibiyay maadaama Heesan uu ahaa macalinkiisa sidaa daraadeedna uusan dili karin Heesan waa uu diiday raaligelintii ugu dambeyn labadooda waxay bilaabeen in ay isdagaalaan dhacdada markii ay dhacday kadib Eesin aad ayuu uga xumaaday maadaama uu dilay macalinkiisa uu markasta ku dayan jiray ilaa hal maalin Eesin waxa soo bursanayay oo uu ka cararayay booliiska soo jeeda Hong Kong sababtoo ah waxaa lagu haystay qalalaaso uu geystay dhawaanahan Eesin waxa uu ku gabaday baskii waxaana badbaadisay gabar lagu magacaabo Jiowi kadib markii ay booliiskii baxeen Jiowi waxa ay roodi siisay Eesin maadaama uu u muuqday qof aad u gaajaysan intaa kadib Jiowi waxay u soo laabatay inay sii wadato safarkeeda Jiowi iyadoo wadada socota waxaa soo hareereeyay gruub gangistara ah oo uu soo dirsaday adeerkeeda kaasoo u diidan inay aado aasida meedka aabaheeda nasiib wanaag Eesin ayaa isla waqtiga yimid wuxuuna badbaadinayaa Jiowi kadib markii uu baabi'iyay dhammaan gangistaradii Eesin waxa uu go'aansaday inuu Jiowi u raaco halka ay u socoto halkani waa Jiowi gurigeeda waana goobta lagu dhigayo aasida meedka aabaheeda dadkani waxay sugayaan imaanshiyaha Jiowi waxayna hoggaamiye ka noqonaysaa magaalada Kowloon maadaama uu aabaheeda horay hoggaamiye uga ahaa balse Jiowi adeerkeeda Bao waxa uu doonayaa inuu isaga noqdo hoggaamiyaha isagoo bilaabi raba xafladda doonayana inuu noqdo hoggaamiye si kadis ah nin lagu magacaabo Akun ayaa joojiyay isla waqtiga Jiowi waxay imaatay waqtigii ugu habboonaa waxayna halkaa ka sheegtay inay rajaynayso inay hoggaamiye ka noqoto magaalada Kowloon Jiowi sidoo kale waxay sheegtay Eesin iyadoo oranaysa waxa uu noqonayaa bodyguardkeega Akunna waxa uu noqonayaa la taliyaheeda aroortii sida ugu dhaqsiyaha badan Akun waxa uu kaxeeyay socdaal wuxuuna u sharxayaa xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira magaalada Kowloon waxa kale oo uu u sharxayaa afarta degmo ee ka jirta magaalada Kowloon iyo dagaalka ka dhaxeeya degmada ugu horeysa waa degmadooda waxaana lagu magacaabaa degmada wasaqaysan degmadooda waa degmada ugu wasaqaysan ee goobta ku yaala balse dhanka kale degmadooda waxa uu aad caan ugu yahay ka ganacsashada ganacsiga casino waxa uuna had iyo jeer ganacsigaasi ka dhaxeeya Hong Kong iyo Las Vegas kadib degmada kale waa degmada galbeed waxaana hoggaamisa Hong iyaga waxay ka shaqeystaan ganacsiyada sarsare waxayna leeyihiin biyo iyo koronto saafi ah midda saddexaad waa degmada bari waxaana hoggaamiya Jo waxay ka ganacsadaan daroogooyinka waxayna ka iibsadaan degmooyinka kale degmada ugu dambeeya waa degmada waqooyi ama degmada dhexe waxaana maamulo dad British ah saddexda degmo way ku adag tahay inay galaan degmada dhexe ilaa iyo haddana wax war ah kama hayaan ganacsiga ka socda degmada dhexe dhanka kale Bao waxa uu taageeraa Jo Jo-na waa qofka Bao ku amray inuu noqdo hoggaamiye haddii Bao uu noqdo hoggaamiye waxaa ziyaadaysa awooddiisa balse kadib markii uu ogaaday in Bao uu ku guuldareystay stay missionkii uu diray oo ahaa in uu noqdo hoggaamiye Jo sida ugu dhaqsiyaha badan waxa uu xilliga dilay Bao intaa kadib Jo waxa uu ciidamadiisa ku amray inay weeraraan degmada galbeed dhanka kale kadib markii ay casheeyeen Jiowi waxay go'aansatay inay u tagto Hong waxayna ka dalbanaysaa in degmadeeda ay ugu soo xiriiriso biyo saafi ah sababtoo ah degmada labaad waxay haystaan biyo nadiif oo saafi ah ka hor inta aysan ka ogolaan labadooda oo isla hadlaya waxa yimid gruub ciidamo ah oo ka socda Jo waxay doonayaan in ay burburiyaan goobtan waxaana dagaal ka dhex qarxay degmadii waqooyi iyo degmadii bari
waxa honga ka awood badiyay ciidamadii Joe Aysin ugu dambeyn waa uu la dagaalamay maadaama Joe ay doonayso inay la shaqeyso Hong Kadib markii la baabiyay dhammaan nimankii la jiray Joe ugu dambeyn waxa hirgalay heshiiskii Hong iyo Jiawei Hong waxay u balan qaaday inay soo deyn doonto biyaha saafiga ah una soo deyn doonto degmada wasaqaysan dhacdada kadib Hong iyo Jiawei waxay noqdeen family waxaana midoway labadii degmo si tartiib ah waxay u bilaabeen inay bedelaan magaaladii wasaqaysnayd una bedelaan magaalo nadiif ah degmadii wasaqaysnayd oo burbursanayd hadda waxay isku bedeshay degmo horumarsan waxaana ka socda ganacsiyo fara badan dheeraha kadib labadan degmo waxay go'aansadeen in degmooyinkooda ay ka ilaaliyaan in la soo geliyo daroogooyinka ugu dambeyn waa ay ku guuleysteen labadan degmo waa ay midoobeen aad ayayna isugu faraxsan yihiin kadib markii ay guuleysteen labadan degmo Aysin iyo Jiawei waxay bilaabeen inay isjeclaadaan kadib markii uu ogaaday Akun waxa uu qorsheeyay in labadooda si wada jir ah uu ugu sameeyo xaflad casho sheeko dheer kadib ugu dambeyn labadoodii waxay ku kulmeen maqaaxida waxayna u muuqdaan laba isjecel intii ay sheekaysanayeen si kadisa waxa u yimid Joe si uu arko Jiawei waxa uuna kaga digayaa inay ka taliso magaalada Kowloon isla waqtigaa nin lagu magacaabo Jack oo ah kormeeraha booliska ayaa yimid Jack waxa uu halka u yimid inuu xiro Jiawei Jiawei iyadana waxay tiri Joe ayaa ka ganacsada daroogooyinka waana isaga qofka la xirayo Jack waxa uu balan ku qaaday inuu xiri doono Joe balse hal sharad ayuu ku xiray sharadkana waxa uu ahaa in Joe ay qasab ku tahay inuu maamulo magaalada Kowloon isla waqtigaa sida ugu dhaqsiyaha badan Jiawei waxa ay magaalada ku cazuuntay Jack Jackna waxa uu amrayaa dadka deegaanka ah xitaa iyagoo diiday dadkii deegaanka ahaa Jiawei ayaa dadkii deegaanka ku qancisay in Jack uu halkan u yimid in Joe uu soo xiro iyagoo maqlaya hadalada Jiawei dadkii deegaanka ahaa waa ay ogolaadeen in uu joogo Jack si uu soo xiro Joe intaa kadib Jack waxa uu Jiawei ku cazuumay inay imaato degmada waqooyi si loo soo xiro Joe sababtoo ah Joe waxa laga shakisanaa inuu halka joogo kadib markii ay yimaadeen degmadii waqooyi aad ay ula yaabeen sababtoo ah degmadii waqooyi waxaa hogaamiye u ah Jack halka Joe laftirkiisa uu la jiro taageerana uu u yahay Jack waa uu ku jaasjaasay waxa uuna tusay aqoonsigiisa maxaa yeelay isaga ma doonayo in magaalada Kowloon ay bedesho Jiawei intaa kaliya ma ahan sidoo kale xitaa waxaa cadaatay in Akun uu xitaa jaajuus u yahay Jack si kastaba ha ahaatee kadib markii uu waqti badan la qaatay Jiawei Akun aad ayuu uga shanlaayay waxa uuna ku taageeray bedelitaanka ay bedeshay magaalada Kowloon sababtoo ah Jiawei waxa ay ku rajo gelisay inuu noqdo qof wanaagsan Jack oo dhageysanaya hadalada Akun waxa uu sida ugu dhaqsiyaha badan Joe ugu amray inuu garaaco Akun waxa uuna qorsheeyay inuu xiro Jiawei sida daraadeed degmooyinka waxay hoos imaan doonaan isaga sidoo kalena hoggaanka magaalada Kowloon waxay soo galeysaa gacantiisa intaa kadib Joe waxa uu la dagaalamayaa Aysin Aysin isna si xun ayuu u garaacayaa markii Jack uu damcay inuu dilo Aysin Akun ayaa nafsadiisa u huray isaga ayaana isku dhigay xabadaha sidaa daraadeed Aysin iyo Hong waa ay ka baxsadeen goobta kadib markii Jiawei uu xirtay Jack hadda magaaladii Kowloon waxaa ku faafay burcad iyo gaangistara aad u badan waxayna burburinayaan wax walba oo ka hor yimaada isla waqtiga Aysin iyo Hong waxay la hadlayaan dadkii magaalada degnaa waxayna ka dalbanayaan in dagaal ay qaadaan si ay u burburiyaan maamulka Jack habeenkii dadkii deegaanka ahaa waxay dilayaan ilaaliyaashii halka Aysin uu ka soo boodayo dhismaha si uu u badbaadiyo Jiawei waxa uuna la dagaalamayaa gaangistaradii Jack ilaa ugu dambeyn uu dib uga helo Jiawei kadib markii uu dilay Joe Aysin waxa uu soo deynayaa ay duuradyada si ay u dilaan Jack filimkuna waxa uu ku dhamaanayaa heshiiska Jiawei iyadoo ah hogaamiyadda magaalada Kowloon mar kale waxay hagaajinayaan magaalada Kowloon filimkuna halka ayuu ku dhamaanayaa ugu dambeyn like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga mahadsanid